بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا ونقصن داو يال صاحب ضيال ملك الصوت جوكتان كسود وهذا برنامج كا فلنقين تعلم كا واللحظة بشه سديدا سنة كلا بكون أفر قط بذا قيب تان كو جان دون وح كم إذا كا كسابسن مريكن كا دور دولة ضد وكذا البذا إيران كو قل قاليان إناني كجوابين واركيل لجود لإسماعيل هنية وحنا دنا عكلا وكو جود دنيا إنه دفاع دونان إسرائيل oo jawaab adag ay ka bixi doonaan weerar kasta oo iraan ka yimaada netanyahu waxa uu soo bandhigay shuruudo kale oo turkiga iyo qatar qeyb ay kayihiin in maxaabiist la geeyo maxaabiistaasoo isral ku xiran telefishinka c nn ee dalka mareykanka wuxuu banaanka keenay macluumaad ku saabsan xamaas dib u dhis inay ku samaysay guutooyinka dhinaca waqooyi cabsi weyna waxay ka jirtaa dhinaca iyo magaalada talaaviib guutada ciisedin alkasam howlgalka maanta oo talaada ay fuliyeen kuna burburyeen dhowr taangi oo kamid ah taangiyada isticmaalaan ciidamada israael ciidamada maraykanka ee lagu dhaawacay gudaha dalka ciraaq qodobo kale ayaa raaci doona soo dhawaada saaxiibayaal meel like, kastoo aad joogtaan mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan ku horumaraynaa wa, macluumaadka ku saabsan shuruudaha cusub oo uu soo bandhigay ra-iisual wasaare netanyahu kanaalka afka cibraaniga ku hadla ee layidraahdo kanaal saddex iyo toban wuxuu baahiyey macluumaad ku saabsan isagoo soo xiganaya ila xoog <speaking> ogaal ah oo aanan la magacaabin in ra-iisul wasaareha israaeil benyamin <speaking> netanyahu <language> uu kusoo daray shuruudihii hore ee wada hadalka qodobo kale oo dib u dhigaya ama uguyaraan ballaarinaya dalabaadka israaiil ee ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista oo garwadeynka ay ka yihiin dowladaha masar qatar iyo sidoo kale maraykanka shuruudaha cusub waxaa kamid a musaafurinta kudhawaad boqo i onton maxaabiist falastiiniyiin ah oo lagu eedeeyay inay israaiiliyiin ku dileen meel ka baxsan israail waxaa sidaasi janaalka saddexi tobnaad u sheegay ilaha xogta laga soo xigtay وحانا حسين إن محابيستان لغو إيدي إن إي ديلين دور قف و إسرائيليين أه تيرادو دون وحي غاري سا إلا يبقل يكنت الروح نتنياهو مركا شروضاه أو صوبان لغا وحا كمي دا إن محابيستان أو سن أو أغالان دونين إن لغي يمغالا غزة حل كاسنا يسن كسي نولان دونين بل ستا بدل كيدا أو دور بذيو إن لغو مسافريو ميل كبعصر مغالا دا غزة وحا وراركو إشيغي ين نتنياهو سيگار هاند إنو أدانين in heshiiska isdhaabsiga maxaabiista lagu soo diro qodob ka ogolaanayo in maxaabiista falastiiniyiinta loo masaafuriyo dalalka turkiga iyo qatar oo halkaas ay deegaansadaan oo aan dib loogu celin marinka khaza ama daanta galbeed maadaama maxaabiist ay yihiin waxaana netanyahu iyo xukuumaddiisaba ay doonayaan inay dalalkan kusii dhammaystaan inta uga harsan xukunada lagu riday bqo iyo konton kaas ruux ee ma ahan inay ugu yaraan u danaynayaan sida ka muuqata marka dalabaadka netanyahu shuruudahan waxa loo arkaa isbedel kale oo ka yimid soo jeedinta madaxwenha marknka jo biden kaasoo hore usheegay in isbedel kasta oo kayimaada labada dhinac kuseeyana hesiiskasdhaafsigamaxaabsta ay dhaawici doonto fursada heshiis lagu gaaro marka lagasoo tago soo jeedinta netanyahu wakiilka ciidamadaira ee degaanka oo lagu magacaabo nizan alon wuxuu damacsan yahay in uusoo gudbiyo istiqaaladiisaabala xiii isafgaranwaaga isaga iyo netanyahu maadaama wakiilka ciidanka uu aaminsan yahay in horumar la-aanta wadaxaajoodka heshiiska uu yahay been loogu sheegayo laguna madadaalinayo ehlada maxaabiista sida ilwareedada laga soo xigta markaa xafiiska netanyahu ayaa durbo bilaabay raadinta bedelka nezan alon haddii ay dhacdo inuu soo gudbiyo istiqaaladiisa horaantii maalintii axadda ee lasoo dhaafayuu ninkan gudbiyey waxaana netanyahu ku andacoonaya kudbaduu ka jeediya telefishinka إنك دقاقة حماس أيهين قوة ديدا إن, إن هشيس لقارو مادام حماس أي قوات كي سنة يان إن عيد مدى إسرائيل إساقب حان دين عاقة فيلا ديلفي أي كونفورتا مقالة غزة وحان نعرف كو قوات كي إن تاسي إسان دونين سبتي في وفدي ودحاجوت كي إسرائيل كالسعودية أيا كل أما كسو لابتي قاهرة iyagoo gaaray israael saacado un yar kadib markii ay ka ambabaxeen magaalada tal aavif ujeedaduna waxay ahayd in la dhammeeyo wada hadalada ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee kooxda falastiiniyiinta taasoo ka dhalatay safgaranwaa soo dhexgalay netanyahu iyo xoogogiska cabinta ee falastiiniyiinta bilowgii bishii junay lasoo dhaafay madaxweynaha mareykanka jo biden wuxuu soo bandhigay shuruudaha heshiiskii isral ay usoo bandhigtay si loo joojiyo dagaalka

waxay baahisay in xamaas ay dib ay u dhistay ku dhowaad kalabar guutooyinkii militari ee waqooyiga iyo bartamaha magaalada haza inkastoo ra-iisul wasaaraha israal benyamin netanyahu uu ku celceliyey in israail ay ku dhowdahay hadafkeedii ay ku doonaysay inay ku baabiiso dhaqdhaqaaqa xamaas iyo burburinta awooda ciidan haddana falanqayn lagu sameeyey howlgallada militari ee dhaqdhaqaaqa xamaas taniyo toddobadi oktoobar oo lagu salleeyay xogta iyo muuqaalada ay ciidamada xamaas soo bandhigayaan lagasoo bilaabo goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan iyo goobahatratjigae dhadhaaa amas <muchas> waxaa qabiirada iyo goobjoogayaasa saki ay ka gelinayaan hadalka ralwasaaraha byinetah ku leeyahay waxaan ku dhownahay inaaguulgaanoabh dalka marnk xubno badanayuu wareystay warbixinta sabakada marnk waay tilmaamysa in antdhadhaa amlagu samey ijee muujinyso in xoogagu ay ku guuleysteen inay si hufunee u isticmaalaan hubka ay ku farsameeyeen isla magaalada khas ee go-doonsan iyo hubkii aanan qarxin oo sraliyntmagaaladaa ku garaaceen dhowr cutub oo kamida xoogagiska caabinta ee falastiniynta ayaa dib ugu laabtay agag muhiim ah oo ay baneeyeen ciidamada israal kadib dagaalaba-an iyo duqayn xoogan sida lagu sheegay falanayntan cusub iyadoo xamaas ay badbaadisay haraadiga guutooyinka

yanidagaalkii markii gudaha loogala xitaaqorsha laaan ayaa dhacday taas xamas waxay ka caawisa marka inay mar kale issoo abaabulaan oo ay ku xoogeystaadeegana dhowra oowqooyigamagaaadaaaadaqxootigaeejabalia rawaxaheegta in halkaas dib a uga soo cusboonaadeen iskacaabin xoogan oo kaga timi sadex guuto oo iriirlale xama inkastoo aaga lagu burburiyey duqaymo sadex bilood ku dhow lagugaraacayadaa markad eegto warbixintatlefshnk waxa ay u eg tahay warbixin sirdoon oo hawada loo mirinayo israailiyiinta loona sheegayo halka ay ku xoogayiin xoogoga iska caabinta ee falastiiniyiinta israil marka waxay qaaday afar weerar oo ka dhacay xerada al zaytuun oo magaalada khaza ah balse dhammaan weeraradaasi way ku fashilmeen inay guutooyinkan burburiyaan haddii guutooyinka xamaas ay si weyn ay u burburin lahaayeen ciidamada israaiil masii dagaalami lahayn ilaa iminka sababtoo ah

وحيابك العيال ايا اللي اسكو دري عدين او احيوغا جيس كعابين تا اي او تلادا اه وحا اي ويراري دنا ليان دينا عايا مقالا در رفاح وحي كوب بربوريان لباكا ميدا اسرائيليين تا اي كوفانان انو كلو يقانو عيسا القسام غرب اللي تريد اقاقا حماسا ايا ماان او تلادا اه وحي شاعسي ان اي ويراري كفو ليان دينا عايا مقالا در

aw injineercdmd sral ka tirsan ay wateen oo deegaanka zalata marayay waxaa la sheegay qaarkood inay dhinteen kuwa kalena ay dhaawacmeen waana konfurtlada marnwaxay dalab ujeema-liynta daasi gaar ahneed madaxweynaha cusub ayaa fariin loo diray waxaana lagu yiri ma doonayno in dagaalka bariga dhexe uu sii xoogeysto

gantaalada iranna aan laga hortegi karaynn laakiin jordan iyo masaarida iyo sacuudiga y way ku qasbay maxaa yeelay iyaga ayaa u dhow israael oo gantaalka iyaga ugu yaraan dulmara wuu gaari karaya israel marka waxay ka baqanayaan dulmarista marka laga yimaado in gantaaladaasi waxyeelo e ay gaarsiiyaan degaankooda oo ay ku dhacaan magaalooyinka waaweyn ee dowladaha aan e soo sheegnay dowlada mareykanka ayaa qaar kamid a marka dowladaha gobolka fariin diblomasiyadeed gaarsiisay waxaana lagu yiri iiran fadland la hadla dagaala sii kordhinin xarada barigadektagawa dlamar antn linkn aya dadaa badan bxi telefonula hadla dhigisa ladagobwmiller ayaa warbaahinta la hadlay alay waxaana uu sheegay xaalada bariga dhexe ina tahay mid bariga dhexe مرايكن كنا او اشا كوها يوح باريغا ديحكا سعودا إن كنا ليها انaga مدوني انو انو دقال كسي بلارتو لكن وانك جواب دونا دن بي يعني وحيال كستا اسرائيل لين صوب معلومات كو سابسان قار كم اذا مدى مرايكن كايا داو عمين كي دي مركي شان ساليقو مرايكن كاو كله يها قده دالك عراق لاوير ريسا عديه واشنطن اي حيان اي حالات قد oo kasii daraysa amniga guud ahaan ee bariga dhexe oo xasaradi ee ka jirta marka la eego sida wargeysyada iyo warbaahinta gobolka ay baahinayaan markaa ilaa iyo shan askari oo ka mid ah ciidamada maraykanka ayaa dhaawacmay kadib markii la weeraray maalintii shalay saldhig ku yaalla ee gudaha dalka ciraaq مرحبا ما دي حالة يعني راه دي عيالا ويرا ريسا اللي جيدان او كويا اللي قدها دالك عراق كمالا وحا اي سيطوس او قو قولي ستين اي متشو حزب بيقا ديمقراد ديقا وحانا اي كو قولي ستين ساقاشان اي ساقال حد سيدا دراد ديد وحا اي سيطوس او نقونا يسا مشارحة مدحوين اي حزب بيقا ديمقراد ديقا كو متالي دونا دورا شادا صوص عطا اي دو تم يسا مدحوين الترام ورقا وقت حادر كان او وين واوين قدهان قبل كاه اي سيدو كلاه عالم كبا